walaanti waan saaxiib yaal dhamaantiin meel kasto ay joogtaan ku soo dhawaada Samakaab TV oo markasta inii soo gudbiya wararka gudaha iyo dalka ugu weyn. Fadlan hadii channelkeena ku cusub tahay subscribe ino saar gambaleelkana taabo si markasta ay wararkeena ku soo gaaraan. Qodobada maanta warkana waxaa ka mid ah Budlaano amar dul dhigtay shaqaalaha ajnabiga ah ee ka shaqeeya deegaanadeeda, galmudug oo ku baaqday in la isugu yimaado shir degdeg ah oo dhanka waxbarashada quseeya, bannaanbaxyo ay dhigayaan ardayda diidan imtixaanka ku celiska ee dowladda oo weli sii socda, iyo cabsi laga qabo in weerar lagu qaado ciidamada Mareykanka Ciraaq ku sugan. Ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Budlaan ayaa waxay amar dul dhigtay shaqaalaha ajnabiga ee ka shaqeeya deegaanadeeda. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha ee dowlad goboleedka Budlaan ayaa amar waxaa lagu dul dhigay shaqaalaha ajaanibta ah ee ka shaqeeya deegaanada Budlaan. Wasaaradda shaqada ayaa waxay ku amartay shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Budlaan, iyagoona ku amray in muddo bil ah gudaheeda ay isku soo gudbiyaan xogta macluumaadka shaqaalaha ajaanibta ah oo dhammaystiran. Qoraalka ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhalinyarada Axmed Maxamuud Cabdulle ayaa waxaa lagu tixraacay xeerka shaqaalaha rayidka ee Budlaan. Sidoo kalena waxaa Budlaan ay sheegtay in loo baahan yahay in shaqaalaha ajaanibta ee Budlaan ka shaqeeya la waafajiyo xeerka shaqaalaha ee Budlaan. Deegaanada Budlaan ayaa xilligan waxaa ka socda shaqooyin badan oo ay wadaan shirkado iyo shaqaale ajaanib ah. Galmudug ayaa waxay ku baaqday in la isugu yimaado shir degdeg ah oo quseeya dhanka waxbarashada. Axmed Deeq Cabdi Faalko, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacay, ayaa waxa uu sheegay inay cabasho ka soo yeertay ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in ardaydaas ay ka cabanayaan imtixaankii ay dowladdu joojisay. Wasiirka ayaa waxa uu ku baaqay in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda iyo kuwa dowlad goboleedyada si looga hadlo arrimahaasi iyo dhammaystirkooda. Ardayda gaaray 30,000 ee arday ee imtixaankooda dib loo dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu soo baxayaa xilli wasaaradda waxbarashada ay gabi ahaanba joojisay imtixaankii ay galiyeen ardayda dhammaynaysa fasalka Form 4 ee dugsiyada sare, kuwaas oo u fadhiisanaya imtixaanka dowladda. Dhanka kalena waxaa iska sii socda weli dibadbaxyada ay dhigayaan ardayda kasoo horjeeda go'aankii dowladda ay ku joojisay in imtixaankii ay qaadaysay dib loo dhigo. Maanta magaalada Gaalkacyo ayay isku soo baxeen ardayda sanadkan imtixaanka u fariisanayay, waxaana ay muujiyeen cabashadooda. Maamulka magaalada Gaalkacyo iyo ciidanka halkaasi ku sugan ayaan ardaydaas la hadlay. Ardayda ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin go'aankii ay dowladda federaalka gaartay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in imtixaankaas gabi ahaantiis dib loogu noqonayo isagoo loo fariisanayo 27-ka bishan aynu ku guda jirno. Sidoo kalena gudoomiye hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay qalalaasaha soo kala dhexgalay ardayda Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada. Waxa uu sheegay gudoomiye hore ee gobolka Banaadir arrintaas ay tahay wax laga xumaado, loona baahan yahay inay wasaaraddu la timaado farsamooyin kale oo aan dib ku laabasho imtixaanka ahayn. Gudoomiye hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed waxa uu ugu baaqay wasaaradda waxbarashada in ardayda aan lagu dhibaataynin dhanka imtixaanaadka iyadoo lagu jiro bil Ramadaan. Waan la soconaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha imtixaanaadka. Waxa dhacay waa nasiib darro. Waxaan u rajaynaynaa wasaaradda, ardayda, waalidiinta inay ugu dambeyn isku aragti ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaan wasaaradda leeyahay waa waajib ina saaran in ardayda, in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed xaaladaha adag aan dhageysanno cabashadooda, weliba aan u dabacsanaano la'aantood waxba ma noqon karno. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin waxayna hor yaallo howlo iyo waajibaad aada u culus. Waxayna saaran mas-uuliyad guud oo sida keliya aan uga bixi karna ay tahay wadajir, wada shaqayn iyo baraarug badqaba. Dal walba khayraadka uu leeyahay waxaa lagu gartaa tirada, tayada iyo wax soo saarka da'yartiisa. Tayeynta iyo ka faa'iidaysiga
مسكحدة إيه أودا دلن يرادا وسيدة كلية إيه لغو هرماري كارو إسكو في الناشان لغو غاري كارو أوين سوماليا هو تكسيلك هدل كاستراليا يا لغم منو عاي ودست قاديدك ورقيتك ذا هيلم سن كسو بحدل كاستراليا يا قرين هويني ذا سوماليا لغو مقعاب حاو آذن أو اللحذن يساقال جيرأ لغم منو عاي دراوال نمذا كدمركي لغو هلي قالذات بضن أو ودى مرستا يا عبشاك تمد معاميشي ذا هويني ذا سيو هد دراوالت تكسي ذا كنح شاقيا مقال ذا ميلبون أو ودى ayaa waxaa la sheegay in laga mamnuucay wadista gaadiidka iyadoo lagu eedeeyay in rakaab indhoola ah ay weydiisay inuu u tilmaamo jihooyinka iyo sidoo kale inaysan wax taxgelin ah siinin samafalayaasha wadooyinka gaar ahaan nalalka casaanka ah iyo sidoo kale inay diiday inay qaadato lacag rakaabkaasi uu siiyo cash ahayd halka ay doonaysay inay qaadato lacagta credit cardka loo yaqaan wargeyska ayaa waxa uu qoray in haweeneyda Soomaalida dhowr jeer lagu qabtay iyadoo taksiga si xawli ah u waday sidoo kale loo diiwaan geliyay 72 jeer oo xadgudub ah dhanka taraafikada iyo inay diiday inay isticmaasho nidaamka jiheeya dayax gacmeedka internetka ku xiran ee loo yaqaan global postinga kaasi oo lagu ogaanayo halka uu qofku ku sugan yahay tani markii haweeneydan Soomaalida ah lagu magacaabo Xaawa Aadan ay bilaawday darawalnimada taksiga sanadkii 2004 waxaa la sheegay in rakaabkii raacay taksigeeda ay buuxiyeen 22 dacwo oo madani ah rakaabka ayaa sheegay in Xaawa Aadan aanan aqoon ku filan u lahayn wadooyinka magaalada Melbourne ayna diiday inay caawiso rakaab nugul sidoo kalena ay shandadaha u qaado sidoo kale waxa ay diiday inay caawiso dad indhoole ah oo wadooyinka marayay kuwaas oo gaarigeeda ka degay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah cabsi xoogan ayaa laga qabaa in ciidanka Mareykanka Ciraaq ku sugan weerar lagu qaado. Afayaan taliska dhexe ee militariga Mareykanka Bill Arbon ayaa sheegay in isbahaysiga militariga Mareykanka ee heegan sare la geliyay iyadoo laga cabsi qabo in weerar ciidankooda lagu qaado. Hadal qoraal ah oo afayaan ku soo saaray ayuu ku sheegay inay heleen digniin ku aadan in weerar uu ku imaan karo ilaaladooda. Marsii horeysay ku-xigeenka ciidanka isbaysiga ee Mareykanka uu hoggaamiyo General Christopher Galka ayaa waxa uu sheegay wargeys laga leeyahay Britain in cabsida ay jirto taas oo ku aadan inay dhanka kooxaha argagixisada ee Syria ay kaga iman karaan. Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa kordhisay ciidankooda jooga gobolka bariga dhexe iyadoo maraakiib diyaaradaha xambaara u diray gacanka Persia. Militariga dalalka Iran iyo Mareykanka ayaa qarka u saaray inuu dagaal lagu hoobto dhex maro inkastoo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo uu shalay sheegay inaysan marnaba doonaynin inay Iran la dagaalamaan. dalka Suudaanna wararka aan ku helayna waxa ay sheegayaan inuu heshiis dhex maray ciidanka militariga iyo sidoo kale hoggaamiyasha rayidka ah ee ka wakiilka ah dadka dibad bacay ee Suudaan ilaa iyo qodobba gaar iyo 10 ayay si hordhac ugu heshiiyeen waxaana militariga uu sheegay in la soo dhisayo xukuumad rayid ah oo awoodda shacabka lagu wareejinayo. Afeen u hadlay militariga ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaas oo dhammaystiran dhowaan la soo saari doono. Aano uu sheegay in golaha wasiirada iyo baarlamaanka inta badan ee xukuumaddaasi ay rayidka ka imaan doonaan. Dadka shacabka ee Suudaan ee bannaanada ku sugan ayaa arrinkan soo dhaweeyay iyaga oo sheegay inay wadooyinka u taagan yihiin sidii heshiiskaas uu dhaqan geli lahaa. gudahanna saaxiibyaal warkeenna intaas ayaynu ku soo gabagabayneynaa. fadlan channelkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe ino saar si wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ay xilli walba kuu soo gaaraan. mahadsanid.